بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عند داود يا الميل والبوا الجوتان كسر دواذا برنامج كوردوني وركي وقدم بيه واتكدا وتن تلفزيون كصومالي كابل ما نقول بحلي هذا نو كلام برنامج كوردون وبرنامج عاد كدا وتن وركي وقدم بيه قبل هذا ذلك الصومالية عالم كوكالة وحيابها كقرن صومالية برنامج كوحيد لسه حسين يمان تاني ومحمد عيسى محمود دن كفر صمدا وعبد الرحيم حسين حسن علاوي كاميرا ذهب qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo waxa ka mid noqon doona doorashada kursiga xildhibaannimo oo ka socota magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha dhexe ahna caasimada maamulka Hirshabeelle doorashadaas oo ay ka qayb galayaan ilaa lix musharax kadib markii kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu bananaaday musharaxiinta tartamaysan waxa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable iyo sidoo kale xildhibaan Sanbarolshe oo xildhibaan hore ahaa kursigaana isaga hore u baneeyay markii uu qabtay xilka taliska nabadsowidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waraysi arrimahaasi la xiriira iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada wareegii koowaad uu soo gabagaboobay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaa dib kaga bilaawday muddo 8 bilood kadib isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah oo halkaasii muddooyinkii ugu dambeeyay aan laga adeegsan jirin dadka iyo ganacsatadaba waxay adeegsan jireen lacagta doolarka gaar ahaan adeega loo yaqaan EFC Plus barnaamijku waxaad ku daawan doontaan wareysi aan la yeelanay maamulka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan oo ka warbixinaya sida ay ku suura gashay 8 bilood kadib in lacagta shilin Soomaaliga dib looga isticmaalo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan wareysigaasina barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan wareysiyo kala duwan oo ku aadan xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq oo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen xisadana ay ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wariyaasheena kala duwan ee ku sugan Puntland iyo Somaliland oo arrimahaasi aan wareysi kala yeelanay qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jabada Hoosena waxaa laga furay xarun loogu magacdaray walaalinta ummada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayaa barnaamijkaasi qayb ka ahaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda guud ee dhanka caafimaadka iyo sidoo kale xanuunada tallaalka iyo sidoo kale dad la sheegay inay qabaan xanuuno kala duwan oo ku soo kordhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan xanuunka juudaanka loo yaqaano barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wakaaladaha wararka waxyaabaha ka qoran Soomaaliya shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia oo xarun midowga Afrika ay ku leeyihiin shirkooda caaliga ahaa ay ku yeelanayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo warqad u soo qoray mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galaya maxay tahay falanqeyn ku aadan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan anigoo maxamed ciise maxamuud ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka balse haddii aan u gudagalno magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacay maanta oo ka bilowday doorashada kursi ka bananaaday golaha shacabka doorashadaas waxaa ka qayb galaya musharrixiin dhowr ah ilaa iyo lix musharrax ayaa ku tartamaya doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxa ay sheegayaan in iminka uu soo idlaaday wareegii koowaad ee doorashada oo ka dhacaysa magaaladaasi Jowhar Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbarolshe Cali Cabdullaahi Cusable iyo sidoo kale musharrixiin kale ayaa u tartamaya doorashadaas oo dumar iyo ragba isugu jira Xaliime Ismaaciil Yarey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ayaan telefoonka kula xiriiray iyadoo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ka hor inta doorashada aysan bilaabanin waxaan ugu horeyn aan weydiiyay doorashada ka dhacaysa maanta magaalada Jowhar iyo arrimo kale oo dhowr ah waxaan rafiin maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacaysa doorashadaas oo ku saabsan kursi ka bananaaday golaha shacabiga ee baarlamaanka federaalka ah oo markii hore deegaan doorashadiisa uu ahaa Hirshabeelle magaalada Jowhar kursigaas oo ahaa kursi hore u bananaaday xil loo dhiibay musharax hadda ka mid ah musharaxiinta mudane Cabdullaahi Cali Sanbarolshe kursiga markuu banaanaadana waxaa yeeshay sida uu dhigaayo hadraaca iyo sharciga ay dejiyeen madasha duumihan uu saxiixay kadibna uu qaraar go-aan ku gaaray baarlamaanka oo loo xilsaaray inaan annaka sameyno doorashadaas waa gartay maalmihii ugu dambeeyay magaalada waxaad ka wadeen kulamo iyo la tashiyo arrinta doorashada la xiriira bal ka waran caqabadihii iyo waxyaabihii aad la kulanteen intaad hawshan ka wadeen magaalada Jowhar
الحمد لله سيد الجن وحق قبض لهين عشان قدر يقفوا شنايني ماشي دور شنا كل عليها ماشي أردن السياحين لهين كعرف كسيدان وكل قيمين لهين يعني أردن إيه بجولياش شرحين ميد يلي ما بحب المجال أو صفي عن ولا شقي سن يحينها ومغاية إيه كبوليس كل ملا على شقينا مصفي عن موضوع خمسي أبيه هي أنا صام هول كمان تقعد كل هاي صار ونقطة شيء صار وسفير كم سفير ناس إلى أظن هذا علينا الناس قبوا وقف بدل الجني ما وصل برسوس واقرت إن عكلا وحنا لسه عنا هنا ضدان تدارلكوا أدن دور شوين ك دور شدي هراء ولا على مد حيق الدون تو أتكو دين قبل كلا دون وضلك الصومالية بل أرمها أنا كورن وضد تشيء هذا لسه ما هنا إنسان dadka aad la kulanteen iyo waxyaabaha aad kala kulanteenba taas barnaamij kale oo hadana wali waa noo socda kooxdeena kala hadmaanta ku sugan yihiin boosaaso waxa holna wacyi gelin guud ee arrimaha doorashada ah dadku inay u diyaar garoobaan doorasho dadku fikradahooda in la aruuriyo doorashada ay rabaan nooca ay rabaan in doorasho la qabto iyo in aan la qabanin yaa ka qayb geli kara doorashada sidee looga qayb geli karaa doorashooyinkoodna hor sidee u dhici jireen ilaa laga soo bilaabo 1993 ilaa hadda la soo gaaray jawaabo kala duwanaa oo soo marmarno kuwa doorasho ee xisbiyo badan leh kuwa maxaa ahaa diktatoriyad oo hal xisbi ah kuwa iyo waqti ahli dagaal la soo maray ilaa hadda la soo gaaro dhowr doorasho oo qabtay adigoo kaashanaya khibradaada maadaama muddo aad ku dhex jirtay arrimaha doorashooyinka caqabadaha aad kala kulantaan dadka deegaanka aad la kulmaysaan iyo soomaaliya doorashada ay geli karto maxay kula tahay meesha annaga hadda waxaan tagnay deegaano aad u tiro badan deegaankii aan ugu yeernahay aan waxba la kulmay 500 qof aan kala kulanay ilaa deegaano aan kun iyo wax la jiro kala kulanay ummadaas bari iyo koofur albeed iyo qoy meel kastay joogaan aan ugu tagnay waxay ka mideysan yihiin wadankan inay u ooman yihiin in wadankan doorasho hal qof ah oo hal cole ay ka dhaxlo ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan aad ka filaysaan 2021 ama 2020 miday noqotaba doorashada iyo dadka shacabka soomaaliyeed sida ay u arkaan maxay tahay rajadiina iyo filashooyinkaad qabtaan waxaan ku leeyahay inta sidaan isu diyaarinno oo buu ahaan u diyaarsanahay sida dawladda iyo madaxda qaranka ee raali ka tahay maadaama ay hore ugu dhawaaqeen kana shaqeeyeen dejiyeen runtii shaxyaal badan oo buu aan looga tashan karo doorashada markaan aragnay shacabka weynaha sida ay ugu ooneen doorashada waxaan ku qaadsanaa oo rumaysanaa oo aaminsanaa in doorasho ka dhici karto haddii aan buuxinno يعني si doorashada iyo waxyaabaha aad filaysaan loo dhaqan geliyo maxaad bulshada iyo madaxda iyo siyaasiinta ka gudi ahaan idinka aad kaga baahantiin kulliga waa isu baahanna madaxdu waxa u baahanaa inay garab istaagto in wax allaale wixii dhaqaale ah oo ku bixi lahaa in hadday waxay haysan ay bixiso inta aysan awoodina ay nala baadi goobaan waxaan kaloo uga baahannahay in nabadda la sugo oo ay suuragal noqoto meel kasta in tageena inay dadku ummadda ayagoo xor ee codkooda dhiiban karaan shacabigu waxa uga baahanaa inay isu diyaariyaan iyo naftooda inay ka qayb qaataan dhaqaalaha doorashadaas lagu qabanayo hadday ayagu rabaan inay keentaan hadday rabaan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha ay ahayd Xaliima Ismaaciil Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan oo iga warramaysa doorasho ka dhacaysa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo ay ku tartamayaan ilaa iyo dhowr musharax ilaa lix musharax ayaa lagu warramayaa inay doonayaan inay helaan xilka kursiga ka banaanaaday golaha shacabka. Xildhibaan Sanbaloolshe oo kursigaasi horey u bandheeyay markii uu qabtay taliyaha hay-adda nabadsoogidda qaranka ayaa qayb ka ah musharaxiinta ku tartamaysa magaalada Jowhar. Wareegii koowaad ee doorashada ayaa goor dhow soo ilaaday sida mas-uuliyiinta noo sheegeen waxyaabaha kasoo kordha doorashadaas iyo cidda ku guulaysatana intaan barnaamijka Wardoon ku guda jirna ayaa daawan doontaan hadduu ay baraali ka noqdo. Haddii aan eegnana deegaanka Tukareq muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray xiisada u dhexeeya ciidamo Somaliland iyo Puntland ka tirsan
waxana saaka lagu waramayaa in xisadda halka ay ka soo cusboonaatay kadib markii dhaqdhaqaaq kooban laga dareemay ee fariisimaha ciidamada labada dhinac ay ku kala sugnayeen. Waxaan la xiriiray wariyaheena magaalada Garowe Jaamac Dabraani oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan ugu horeyn aan weydiiyay bal inuu faahfaahin naga siiyo sida ay wax yihiin iyo xaaladda guud ee deegaanka Tukara. aad iyo aad baa u mahadsan tahay xaaladda gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo dhowaan ay la wareegtay Somaliland oo ay ka qabsatay Puntland ayaa sida aad haddaba aad sheegayso waxaa ka soo cusboonaaday weerar saaka halkaas xilli hore ka dhacay. Waa deegaan ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo Puntland oo isaga soo horjeeda halkaas. Wararka aan helayo waxay ii sheegayaan in ciidamo ama cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ay saaka weerareen fariisimo ay ku sugnayeen ciidamada Somaliland kadibna ay ciidamada Somaliland iyana ay hub ugu soo jawaabeen. Waqti yar oo kooban ayaa hubka la isweydaarsaday oo aad deegaanka looga maqliyay kadibna waa uu istaagay, mana jirin isku dhac kale oo sii socday ama waqti sii qaatay. Ciidamaduna wali deegaamadoodii ayay ku kala sugan yihiin, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanka Tukaraq iyo hareeraheeda, iyadoo laga dareemayay deegaamadaasi dhowaanba isu diyaar guuluf colaadeed oo labada dhinac laga dareemayay diyaar garow ciidan oo aad u sareeya. Waa tahay waad maasan tahay Jaamac, marka maxay labada maamul ay ka yiraahdeen dagaalada ka dhacaya deegaanka Tukaraq oo gobolka ka tirsan iyo xaaladda guud ee deegaanka, maxay ka yiraahdeen? Maamulada Puntland iyo Somaliland wali kama aysan hadlin. Madaxda Puntland iyo Somaliland wali kama aysan hadlin wixii saaka dhacay, mana jirto cid si rasmi ah u faahfaahisay sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiro khasaare la soo sheegay inuu ka dhashay weerarkii saaka ka dhacay Tukaraq iyo hubkii ay isweydaarsadeen labada dhinac ee ciidamada Puntland iyo Somaliland. Aad iyo aad, marka dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Tukaraq iyo agagaarkiisa ka waran, maxay tahay waxyeelada ka soo gaartay dagaalada halkaa ku soo laabtay? Dadka deegaanku aad ayay dagaalka u hadalhayaan iyo xaaladiisa, waxaana aad biryahanba uga socday hadalhaynta Nugaal iyo Sool aad looga hadalhayay suurtagalnimada inuu yimaado isku dhac dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Somaliland ayaa haddan muddo asbuucyo laga joogo waxa ay la wareegtay oo gacanta ku haysa Tukaraq oo ah deegaan ka tirsan gobolka Sool. Halkaasi waxaa yaalay custom awal ooli jiray custom Puntland ay ku qaadi jirtay cashuuraha, ciidamo ayaan ugu sugnaa ilaa iyo tan iyo markii ay la wareegtay Somaliland Tukaraqna. Waxaa laga dareemayay dhinaca Puntland diyaar garow ciidan oo ay sameynayaan, iyo iyadoo halkaasi ay ka muuqato in wax kasta ay waqti kastaba ay suuragal noqon karaan. Ugu dambeyn, marka hadda oo aad ila hadlayso, waa sidee xaaladda guud ee deegaanka dagaaladu ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey? Aliyad Dalmaasati Maxamed Ciise Maxamuud, deegaanka Tukaraq, sida tilmaamtay oo ka tirsan gobolka Sool, waxa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn walaac looga qabay inuu halkaasi ka bilaabmo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay halkaasi fariisin ka dhigteen, isla markaana ay ka kiciyeen ciidamo ka mid ah booliiska Puntland oo halkaasi fariisin u ahayd ay ku qaadaan cashuuraha gaadiidka u kala gudbaya Somaliland iyo Puntland. Waxaana ilaa hadda degan xaaladda deegaankaasi marka laga imaado shaqaaqo kooban oo saaka subaxnimadkii hore la tilmaamay inay halkaasi ka dhacday kadib markii gaadiid tignika oo ay wataan ciidamo ka tirsan khaatumo ay halkaasi weerar ku soo qaadeen kadibna ay dib uga yaaceen isla markaana uga noqdeen say noo tilmaameen mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland. Waata Faisal, marka Somaliland maxay ka yiraahdeen dagaalada deegaankaas iyo xaaladda guddo maxay ka dhaheen Somaliland? Mas-uuliyiinta waa xiriir baan la sameynay labada dhinacba Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale maamulka khaatimo oo dhankooda la tilmaamay in ciidamadan iyagu ahaayeen kuwa ay ka socdeen. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo xoogaha ka horan khadka telefoonka kula xidhiidhay waxay u sheegay in xaaladdu ilaa hadda degantahay isla marka laga reebo afar gaari oo technical ay wateen ciidamo ka tirsan maamulka khaatimo koox ka gooday wiilwo sida hadalkiisa u dhigay oo hogaaminaya sarkaal Faisal lagu magacaabo oo halkaasi kusoo weeraray ciidamada Somaliland. Laba askari baanu ka qabanay buu yidhi, dib baanay u fakadeen oo hirti hore saakaheed ciidamaduna heegan bay ku jireen markii hore buu yidhi dhanka Somaliland. Marka ilaa hadda wax khasaara oo halkaasi ka dhashay labada dhinac ma jiraan. Taliyaha dhankiisa Faisal oo khadka telefoonka ku daydaynay nooma suuragelin dhinaca Puntland oo aan la xidhiidhnay iyaga wax xaggooda weeraro ay soo qaadeen
oo jiraan ma jiraan bay noo xaqiijiyeen ilaa hadda waa sida xaalku adiyaad waad mahadsantaa Faisal FIFA dadka rayidka ah ee lagu dugal dagaalamayo ku sugan tukanraq iyo aagaga dagaalkaba ka waran maxay tahay waxyeelada ka soo gaartay dagaalada halkaa ku soo laalaabtay bulshada deegaanka waa run oo inta badan marka dagaal imaadaan cabsi baa soo wajahda oo way cabsadaan deegaanada inta badan dadka ku dhaqan oo reer guuraa u badan xilligan waxay cabsi ka qabaan in dagaalkaasi haddii uu soo cusboonaado mar kale Soomaaliland iyo Puntland ay ku diriraan inay xaaladooda iyo sidoo kale deegaanka iyo xoolahoodu ay halis geli doonaan hal ilaa hadda se lay sheegayo xaaladdu se way degan tahay marka laga reebo dad iyagu hore maalintii ugu horreysay ciidamadu ruqaansadeen Soomaaliland ay tukareeq tageen iyagu goobta ka guuray marka laga reebo ilaa hadda xaaladdu waa mid degan waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaheena Faisal Maxamed Aadan FIFA oo ku sugan magaalada Hargeysa oo iyo waramaya isagoo magaaladaasi ku sugan waxa ka horeeyay wariyaheena Jaamac Dabaraan oo isagoo ku sugan magaalada Garoowe ee caarunta maamulka Puntland oo labaduba iga waramaya xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq oo dagaal kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay xiisad baa ka jirtay barnaamijka wardoon ayaa wali daawanaysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo 8 bilood kadib waxa dib kaga bilaawday adeegsiga ama isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo muddada 8 bilood ahaan laga isticmaalin magaalada Beledweyne dhibaatooyin kala duwan ayay u horseedeen shacabka magaalada qaybaha kala duwan haddii ay ahaan lahaayeen dadka danyarta iyo dadka kaleba oo ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee ku xiran oo ka tirsan gobolka Hiiraan haddaba dadaalka loo galay arintaas iyo sidoo kale dil ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qof shacab ah loo geystay ayaan isku daynay inaan ka helno wareysiyo kala duwan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne waxaa maamulka degmada Beledweyne ay noo sheegeen in dadaalla ay sameeyeen shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo maamulkaba ay suuragalka ku noqotay in dib lacagta shilin Soomaaliga loo isticmaalo Maxamed Cabdi Qalaafo oo ah gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ugu horeyn waxaan weydiiyey sida ay ku suuragashay dib in loo soo celiyo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo Beledweyne laga isticmaalayo aad baan mahadsan tahay iyo waxaa hadda bilaawday in ballaari doonaan rajaynayna insha Allah tacaala haddii la ilaali ka dhiga lacagta shilin Soomaaliga oo muddo 8 bilood magaalada Beledweyne ka xannibnay lacagtaasu waa masuuliyad ilaaha iskala aan ku mahadsan laakiin saani waxaa ka hawlgalay oo hawshaad qabtay ganacsatada reer Beledweyne ganacsatadaas oo lacagtooda dollarka u beddeshay lacag shilin Soomaali inay ku beddelaan oo xamar ay kasoo raraan lacagtaas markii ay arkeen dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne baahida dadka danyarta ahaayo saboolka ahaayo ama shaaha gada jiray ama caseeyaha ahaay ama dadka danyarta oo dadka ku dhex noolaay ka toogsanayay shaaha gadana dadka dabakaadyada yaryarka meelaha ku lahay guud ahaanta dadka danyarta ahaayo dhan markii ay qadka ka baxeen oo magaaladii ay admoonaysay inaba laga qaxay oo magaalooyin kale laga aaday ayay waxaa isku dhabar jeeyeen shirar fara badan ay galeen kadib waxaa usoo baxday in lacag shilin Soomaali dalbaano oo lacagtooda ku beddelaano oo ay jeebkooda khasaare ay ka keenaan si dadka danyarta ay u noolaadaan oo ay lacag soo shilin Soomaali ay u helaan ganacsigaasi ay ku soo furaan ay ku guuleysteen waa wada wadaagnay in annagana ka maamul ahaan lacagta inay soo dhisiino lacagta dowladda ay qaadato qasada dowladda ay soo gasho maamul goboleedka Hirshabeelle maxaa shaqaalaha dowladda la siiyo maxaa ahaa ay meel kasta lagu sarifto maamulka iyo ganacsatadan ay ka wada shaqeeyaan si lacagtaas ay ku shaqeyn lahayd magaalada gobolka lahayd waa gartay marka hore maxaa sabab u ahaa in lacagta shilin Soomaaliga magaalada ay ka socoyso maxay tahay sababta aad ma jirtaa lacagtaas inay socoyso maxaa waxaa sabab u ahaa lacag maxaa ahaa ka timid oo lacagaan hadda isticmaalayna aan kamid ahayn lacagta hadda ganacsatada ay keentay lacag aan kamid ahayn oo muddo dheer magaalada ka shaqeynaysay oo warqada A4 ahayd ayaa lacagtaan dadka khasaaritay lacagtii waa socon waysay waxaa maxuu ahaa waxaa ka warimid bulshadii lacagta sidaas ayay u istaagtay kadib waxaa isticmaalkeeda bilaabay shirinkii lacagtii dollarka Mareykanka ay dadka muddo dheer ay ku dhibaatoobeen oo ay u shaqeynaysay kadib ganacsatada ayaa dib maxuu ahaa agaag lagu sameeyay in lacagtii horena la hakiyo ama baqaar ha taalo ama waa dhabaha lagu daadiyo dib in loo hakiyo lacagta Soomaalida meel kasoo ay joogto ku shaqeysato lacag shilin Soomaaliga la yaqaan macruufka dhowr 20 lagu shaqeysanayo dib loo soo celiyo magaalada ka dhaqan gasho ay shacabka ay qaataan waa gartay
maamulka magaalada hadii aad tihiin wada tashay iyo kulmana la qaateen ganacsatada ma ballan qaadeen inaanay mar dambe u soo laaban doonin in la joojiyo isticmaalka shilin Soomaaliga? Aad umaadsan tahay. Lacagtaani marka hore xagga maamulka kama imaan inay joogsato, balse waxay ka timid dhinaca ganacsatada, ayay ka timid inay istaagto. Marka ganacsatadu ay baahida wax wadaan oo ay nala shaqaynayaan, maamulkan waa la shaqayn doonaa. Lacagtaadu waa la dhaqagelinayaa cidii ka hor timaadana tallaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa ganacsatada iyo maamulka wada shaqaynayo. Marka dhinaca kale waxaan ogeyn magaalada inay ka jireen xanuuno kala duwan oo sabab u ahaa biyo la-aantii webiga Shabeelle, bal arrimaha nooga waran halkee wax marayaan? Aad umaadsan tahay. Waa sax, inkastoo hadda ay dhibaatooyinkii faraha badan lahaay oo shubankii uu istaagay, balse ay iska jiri karaan maadaama webi biyihiisa ay noqdeen biyo madow oo qad mugdi ay noqdeen. Ceelasha magaalada ku yaalana ay la dagaalamaan hay-adaha ka howlgala wooshka oo howlahaas ku shaqale. Dagaal fara badan ayaa lagu wadaa shabag, inta badan waa istaagay. Tababare fara badan si biyaha ceelasha ku jira iyo kuwa kaleentaba loo daryeelo, bulshadana ay dhibaatadii ay dib ugu soo noqonin ayaa laga shaqeeyaa. Haddeerna waa fiican tahay ay magaalada hadda shabankii tirada badan lahay malaha, laakiin waxaa xusud mudan biyaha magaalada webiga Shabeelle biyaha ku jira in hal xaba biyo ay ku jirin ay baabuurka iska mari karaan oo dadka iska lugeyn karaan oo xoolaha ay mari karaan. Sidaas waa biyokama dhibcaan waa wax jira, laakiin hadda dadaalka la wado ceelasha magaalada ku yaala la tagi geliyo waayaa. Ceelasha weyn ku furan waa laga xiray, si toos ayaa hay-adaha ku shaqale caafimaadka iyo faydhowrka ayaa dadaal fara badan ay ku wadaan, waana ku guuleysteen. Biyo macaan in la helana waa rajeynaynaa, inkastoo hadda ceelal bannaanka dheer laga qoday biyood magaalada ay soo gaari doonaan marba kuwii hore u shaqeynayna oo kalooreyn iyo maxaa lahaa hay-adaha shaqadaas iskale ay ku howlan yihiin oo maamulka garabsanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnay magaalada waxaa kusoo kordhaya labadii habeen ee ugu dambeeyay dilal ciidanka iyo dad rayid ahba loo geysanayay. Dilalkii ugu dambeeyay magaalada ka dhaca, bal faahfaahin naga sii. Aad umahadsan tahay. Dhinacaas xaligii oo kale waxaa dhacday dad nin shacab inuu nin askari dilay. Hadda qofka hadda waqtigiisi yimaadana waa dhimanayaa oo ajalkii halkaas u ekaay. Ninkii askari waa lasoo qabtay, waa xarin yahay. Cid kasta oo dambi ka gashay ciddii fakatay oo laqabo waay dee waa wax badan waan aragnay. Dilalka dalka Soomaaliya ka dhacaya qeyb annaga naga hayso dhibaatooyinkooda, maxuu ahay saraakiisha amniga iyo maamulkana dadaalkooda waa weyn. Ciddii hadda gacanta lagu soo dhigay waa xarin tahay. Sharciga la marsiin doona haddii Ilaahay raalli ka dhiga, asiga iyo wixii ka dambeeya jidkaas ayaa u aali doona biidnillaahi kariim haddii Ilaahay raa. Waa gartay. Marka maxay isku qabteen labadoodaba? wallaahi dad ninkaa waqtigiisa yimid, muxuu ahaay si hadda la sheegaayo hadda nin dhallinyaro uu ahaay waa lala hadlay, ma garanay hadda hadalkiisa uu noqday. Dadna waxay leeyihiin xoogaa ninkaa nin dhallinyaro oo iska fududo ahaa, waxbaa lala gartay. Marka waa wax kastaba ha noqdaana, marka inaa soo bax ayaa la yiri. Waxyaaba noocaas ayaa soo gashay suuq, laakiin isku soo duuduubo ninkaa waqtigiisa ayaa galay soo baxa la dhahay ama alayaanla la dhihin, laakiin waqtigiisa ina galay cadaynina annaga ninkii dilayna waa lasoo qabtay waa xaray. Wa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdiqalaafo, oo qadka telefoonka igu waramaya isagoo ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka Wardoon ayaad weli ka daawanaysaan telefishinka Soomaali Cable Studio-ha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan idinla soo gaarnay. Waxaa inoo haray qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, iyo sidoo kale kulan u dhexeeyay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaad barnaamijka gordhow ku daawan doontaan. Laakiin markan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrimo dhowr ah oo la xiriira caafimaadka Soomaaliya. Kadib barnaamij looga hadlaya arrimaha talaalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa Fawziyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin in xanuunada juudaanka loo yaqaano ay sheegtay in Soomaaliya ay kusii kordhayaan dadka qaba. Haddaba Fawziya ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda dadaalo dheer ah ay geli doonto oo arrintaasi ku aadan, laakiin ay jiraan kororka dadka xanuunadaasi qaba oo Soomaaliya kusii badanaya. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa
ساكي وحن حسينا مالنت أدونك عذرك اللي يراهدون أفكا قرار لو يراه البروسي لكن أنا رسول مالي أن نقان جودانك دادك قاركو اللي يقالان فرقرو هل كوديق السنة كان لبيك سنة يا وحوي هاي كهورتقنا فين تدأ دير عذرك وقيسنكر Soomaaliya sanadkii 2017ka waxaa tiro koob la sameeyay inta qof ee la og yahay ee qabta cudurka tirada aan hayno ilaa hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxa waaye 1576 ruux oo xaaladdaas ku sugan xanuunka 187 waa carruurta qabta 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka wasaaradda waxbarasho ee wasaaradda caafimaadka waxa ka go'an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan karo cudurka iyo wacyigelinta bulshada cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faraguro waa dad dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiya taas ma aha wax jira waa wax runta ka fog cudurka naafayn uu leeyahay qofka wuxuu awoodaa hadii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanayo cudurka laga hortago inuu sii faafo neerfayaasha uu sii dilo waa qof caadi ah bulshada la dhaqmi kara waa calool xumo in la yiraahdo dadka lagu takooro dadka ay cunayaan ama laga kala cararo oo qofki xitaa uu awoodi waayo inuu bulshada sideeda kale u dhexgalo wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la dagaasho wacyigelin weyn ka sameeyso iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada shaqaalaha caafimaadka culimada iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta faquuqa waa waxyaalaha ugu waaweyn oon rabno inaan ka hortagno sidaan wada ognahay cudurka daaweyntiisa waa lacag la'aan waxaa aad looga kaalmeeyo hay-adda caafimaadka adduunka oo daaweynkana siisa wasaaradda siyaasadaha u degana waxay tahay in cudurka juudaanka ama leprosy loo yaqaan afka qalaad in laga hortago ku darsano siyaasadeena sidii looga hortagi lahaa muhiimad weyn in loo siin lahaa loona kaalmeyn lahaa dadkaas masaakiinta oo soomaaliyeed oo cudurka u jira daaweynta sidaan soo sheegay waa lacag la'aan waxaan isku dayeynaa inaan abuurno xarumo badan oo dadka ay kasoo raadsan karaan hadda ma jiraan xarumo dadka lagu raadsada Dr. Cabdicasiis iyo departmentiga noo qaabilsan cudurada la iloobay afka qalaad loo yaqaano neglected tropical diseases Dr. Cabdicasiis madax ka yahay waxaan rabnaa inaan xoojino shaqaalaha inaan badino waxaan nala shaqeeyay si voluntary dad waaridkood cudurka uu qabay marka waxaan rabnaa inaan xoojino dhaqaale u raadino laga hortago inta xaaladahan hadda aan soo sheegay waa 1576 waa inta xaaladood oo gacanta lagu haayo la arkay waxaan qiyaasi karnaa inay ka badnaan karaan dadka meelo dheer ay kala jiraan marka la wacyigeliyo dadka raadiyaha laga deeyay culimada ay hadasho oo la yiraahdo dadkii qarash la'aana lagu daaweynayo ma tihid qof la faquuqayo ama la takoorayo qof dadka ka mid ah taa bulshada xaq waxaa u leedahay in lagu daaweeyo in lagula socdo cudurka inuu kugu faafo laga hortago waxaan u malaynaa waxyaalaha sahli kara waa in tiradii aan ogaano runta ahayd oo waddanka ka jira u diyaar garowno inta qof oo daaweynta nooga baahan aan qorsheyn karno daawo raadsiga iyo xanaanada guud uu u baahan yahay cunuga ama qofka qaba oo cudurka la nool yahay marka waxaan bulshada ka codsanaynaa in walaalaheen cudurka qaba aanan loo arkin dadka cuna dadaan la daaweyn karin inaanan loo arkin waa dad la daaweyn kara cudurka waa la joojin karaa waa laga hortegi karaa diinteena islaamka in la isu naxariisto oo la iskaalmeeyo faraysa dad muslim aan wada nahay marka waa inaan u turnaa u naxna aana dadka ka wacyigelina inay been tahay dadkan daday cunaan iyo taas haddii dadka faquuqa lagu wado waxay keenaysaa in dadkii ay dadki dhexgalaan oysan ogeyn cudurkaana waa cudurka kala qaadi kara daaweynta waxay sahlaysaa in cudurka aan la isu gudbinin cudurka qofka inay kala jarto oo daawadaasi qofka ku badbaado waxaan shalay la wadaagnay iyo maanta dad xafiiskana loogu keenay dad cudurka qaba ilma yar dad
dad dhexd dadooda ay dhalinyaro tahay waxaan dareemaynaa calool xumada iyo faquuqa ay ku nool yihiin dhibka ay ku hayso bulshadii aysan si sahlan u geli karin marka hamigeenna ugu weyn wasaarad ahaan inagoo kaashanayna hay-ad kastoo diyaar noola ah waxa waaye in qofkii daawo uu helaa qofkii aan la faquuqin bulshadii uu nabad uga noolaan karo marka waa wada dadaalaynaa insha allah idinkana waxaan jecelahay inaad sii gudbisaan mesajka marar badan ku celcelisaan aan mar keliya ka ahayn si dadka uu u wada gaaro aad iyo aad umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka wardoon idin kaga imaanaya stuudiyaha magaalada muqdisho telefishinka soomaali kebal ayaad ka daawanaysaan magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose mas-uuliin ka tirsan maamulka jubbaland ayaa ka qaybgalay kulan weyn oo ay ka qayb galeen odayaal waxgarad iyo sidoo kale dad culimo ah kulankaas oo loogu magacdiray walaalaynta ummadda soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland ayaa goobjoog ahaa munaasabaddaasi oo arrimo dhowr ah looga hadlayay haddaba wariyaheenna magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose saabir cabdiqaadir warsame honesty ayaa kulanka kadib wuxuu nooga diyaariyay warbixintan ka hadlaysa kulankaani ka dhacay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose oo mas-uuliyiinta maamulka jubbaland ay ka qayb galeen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa dhisay golo la magacbaxay golaha walaalaynta ummadda soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiin culimowdiin odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka golahan cusub ee uu madaxweynaha jubbaland soo dhisay ayaa waxaa xalfad u sameeyey isla madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland siyaasiyiin ururada haweenka kuwa dhallinyarada iyo marti sharaf kaleeto munaasabadda xalfadda loogu sameynayay golahan cusub ee la magacbaxay walaalaynta ummadda soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golahan cabdiraxmaan yuusuf iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala gedisan waxaynu maanta isugu nimid inaan daahfurno golahan magaciisa halkan ku qoran yahay oo ahaa golaha walaalaynta ummadda soomaaliyeed golahaasoon u malaynaya inuu inagu cusub yahay magaciisu laakiin aan rabno insha allahu tacaala inaynu maanta taabagelino siduu ku hirgeli lahaana aynu ka shaqayno golaha walaalaynta ummadda soomaaliyeed walaalayaal manihin dadkii ugu horreeyey oo u istaaga midaynta ummadda soomaaliyeed waayo horey ayay u xustay taariikhda dad badan oo naftooda u huray badbaadinta ummadda soomaaliyeed waxaana ka mid ahaa axmed gurey sayid maxamed cabdulla xasan dhallinyaradii iskeed u istaagtay SYL 13 nin oo u istaagtay iyo dhallinyarada ilaa maanta u taagan naftoodana u huray in ay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan ka labaad waxaa la dhisay golaha ummadda soomaaliyeed golaha ragga ummadda soomaaliyeed waay dumar kuma jirto hawshaasay ku soconayd baa larabaa hadduu madaxweyne ku-xigeenka iyo arrinta raalli ka yahay hadday culummada iyo haweenka bataagan berrabin hadda annagu waan fadhiisanaynaa anugu inta hadda nin culimada horta waa waxaan anigu soo gaaray macalin iyo sheekh marka inta macalin fahmoon baan hadda ka fahmay meeshan wixii musheekhda ay noo sheegeenna dib baan usi fahmi doonaa marka lama dhihi karo qofka ninka sheekha caalamka ee kitaabada waaweyn wata macalinku muu fahmo marka ilaa iyo hadda anugu inta macalinku baan wax ka fahmay marka ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa goobta ka hadlay waxaana uu sheegay in ay guul u tahay jubbaland in ay ku soo biiraan golo la magacbaxay golaha walaalaynta ummadda soomaaliyeed kuwaas oo sida uu sheegay ka shaqayn doono midnimada iyo isu keenidda ummadda soomaaliyeed waxaa maanta sharaf noo ah iyadoo maalin jimcaha inaan idhaahdo waa daah furnay kismaayana way ka horgelayaan dhammaan jubbaland iyo soomaaliya annagana waa gaar taagannahay ayagana waajibaadkaanu saarnay waxaa weeye inay ururada bulshada iyo matalaadooda iyo ka qaybgalkooda qalbiyaan dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland ayaa baaq u diray maamulada puntland iyo somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay qaar ka mid a gobollada sool sanaag iyo cayn madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeye islamarkaasina labada dhanba looga baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo isu keenidda ummadda soomaaliyeed islamarkaasina ay ka fogaadaan
qalalaasaha iyo kicinta dagaal sokeeye. Anoo ka gowracay madaxweynaha iyo dadka reer Jubbaland iyo hay'adahooda dowliga ah, xisadda qoraadeed oo walaalahana Soomaaliland iyo Puntland dhexdooda ka taagan inay joojiyaan u beddelaan jawi nabadeed, wax kastoo khilaafaad ahna ay wadahadal ku xalliyaan. قل وهو المحلوى حب وهو المحلوى نغفر انت تاريخ انو كافرني انت انو النور انصامرني هروح الوحل الكرا والروح بان سود جدنا هاي انو يفري سنو ان كولا هرو ان نسوء قرانو قفر با انو نورادو سابر عبدالغادر الرسم سابر هونستي تلفزيون كسومالي كيبل كسمايو aad ayuu mahadsanyahay wariyaheena magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose Saabir Cabdiqaadir Warsan Honesta ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa kulan uu ku dhaxmaray safiirka dawladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Kulankaas ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii dawladda Turkiga ay u dardargelin lahayd mashaariicda ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kaga mahadceliyey safiirka dawladda Turkiga ee Soomaaliya Olgan Baager taageerada dawladda Turkiga ee ka wada dalka Soomaaliya. labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa horumarinta mashaariicda kala duwan ee dalka Soomaaliya ka socda, waxaana Turkiga uu yahay dawladda maalgelinta ugu badan ku samaysa dalka Soomaaliya. ugu dambeyntiina magaalada Addis Ababa oo caasimadu ah dalka Ethiopia waxaa maanta ka furmay shirkii soddonaad oo ay yeelanayeen madaxda maamulada ama madaxda dalalka qaaradda Afrika. dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkaasi kaga qayb galay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya. mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka Afrika ka socda ayaa shirkaasi ka qayb galaya. wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah waxaa la socday wariyaheena xasan sheekh axmed cadde, wuxuu igula sugan yahay stuudiyaha magaalada muqdisho. xasan cadde, bal marka hore shirkaasi ka furmay magaalada addis ababa ee dalka ethiopia iyo waxa uu ku saabsan yahay? aad baan umahadsan tahay. maanta oo axada waxaa magaalada addis ababa ka furmay shirka soddonaad ee caadiga ah ee ay isugu tegayaan hogaamiyaasha qaaradda Afrika. waana shir aad u weyn oo islamarkaana arrimo badan looga hadli doono. waxaa ugu badan xiisadda ka taagan waddanka Liibiya. waxaana ka dareemaysaa shirkaasi sida looga soo qayb galay oo marka aad eegto xogayaha guud ee qaramada midoobay kasoo qayb galay, xogayaha guud ee jaamacadda carabta kasoo qayb galay, hogaamiyaal caalami ayaa kasoo qayb galaya. arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii Afrika looga ciribtiri lahaa musuqmaasuqa ayaa ka mid a. hogaamiyaashu waxaa kaloo ay doonayaan inay doortaan hogaamiyaha cusub markaasi qaaradda Afrika, midowga Afrika iyo chairpersonka laftirkiisa ayaa isagana macnaha meesha lagu soo qaaday. runtii arrimaha kale ugu muhiimsan ee laga hadlaa waxay tahay sidii Soomaaliya dagaaladu Soomaaliya kale waa lagu soo qaadi doonaa dagaalo badan iyo maadaama ay ka socdaan sida la sheegayo Al-Shabaab oo kale iyo arrimaheeda ayaa looga hadli doonaa. laakiin muhiimadda ugu badan ee aad moodid shirkaasi inuu u qabsoomayo waxa weeyaan saddex arrimood baa ugu waaweyn. waa arrinta dadka muhaajiriinta ah ee qaaradda Afrika ka tegaya ee ku dhimanaya xeebaha wadamada inta u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga ku dhimanaya. taasi oo la yidhi shirkii ka dhacay magaalada Abidjan ee wadanka Ivory Coast oo ay kasoo qayb galeen midowga Yurub iyo midowga Afrika madaxdoodiiba ayaa waxaa la rabaa in lagu sii anbaqaado isla markaana macnaha awood la saaro sidii bal marka hore wax looga qaban lahaa qalalaasiyaha ka taagan waddankaasi Liibiya oo dowlad adag loogu samayn lahaa. waxa kale oo muhiimadda xoogga badan la saaraya waxay yihiin oo madaxweyneyaal badan ay soo jeedeen sida Paul Kagame madaxweynaha waddankaasi Rwanda uu soo jeediyey. wuxuu yidhi
dhibaatada ugu badan waxay tahay qaaradda Afrika waa inay samaysataa awood xoog badan oo ay iyadu isku maamuli karto, uga hortegi karto corruptionka ama musuqmaasuqa, uga hortegi karto, ku xalisan karto aayaheeda iyo daneheeda ay ku xalisan karto arrimahaas. Marka shirka runtii maanta ayuu bilowday, Brina waa soconayaa, waxaana diiradda xoogga lagu saari doonaa waxay tahay sidii loo heli lahaa awood wadamada. Waxaa kaloo ka dhinac socda shir la doonayo in jaamacadda carabta iyo midowda Afrika qaarkood ay isugu tagaan oo Antonio macnaha ninka xogayaha guud ee qaramada midoobay uu imaanayo oo la leeyahay sidii loo maalgelin lahaa waddankaasi Liibiya. Liibiya dowlad la-aan oo dowladdeedu iska taageer tahay iyo muxuu ahay arrinta immigrationka ama socdaalka oo dhibaato badan ku haysa. Marka shirku waa uu bilowday, weli communique laga soo saari doonaa oo dhammaan arrimaha qaaradda Afrika ayaa laga soo saari doonaa. Marka sidaas wey aad iyo aad xasan, shirka waxaa la leeyahay waxaa barbar socda shirar kale oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Arrimahana bal nooga war, maxaa ka jira? Waa run shir ayaa ka dhinac furmaya oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda. Marka shirkaasna waxa uu ku saabsan yahay xagga ammaanka. Waxaa la leeyahay ciidamadii midowga Afrika waxaa la doonayaa qorshahoodu yahay inay waddanka ka baxaan 2020-ka. Waxaa kaloo la leeyahay kun ayaa baxay sanadii 2017-kii, kun kalena sanadkan ayay baxayaan oo ciidamada midowga Afrika ah. Marka waxa ay ku dhegan yihiin Mareykanka iyo midowga Afrika waxay leeyihiin haddii ciidamada midowga Afrika 2020-ka sida la qorsheeyay ay ka baxaan Soomaaliya, waxaa la wareegayaa meelihii dhiigga badan ku daatay, meelihii la qabtay, waxaasoo dhan waxaa la wareegi doonaa Al-Shabaab baa la wareegi doonta ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed, haddii aan la helin awood, haddii aan la helin dhaqaalo, haddii aan la helin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aan awood badan la siinin, waxaa imaan doonta la yidhi in ay waxba kama jiraan noqdaan midowdii faraha badneed ee ciidamada muxuu ahay ciidamada AMISOM ay joogeen meeshaasi. Inta badan waxaa diiradda la saarayaa inaysan ciidamada midowga Afrika meesha ka bixin, laakiin waxaa moodaa inaan weli diiraddii la saaraynin oo awood badan la siinaynin. Habkii Soomaaliya ciidamo awood badan dhaqaalo loogu sameeyo wax badan loogu sameeyo si loo sameyn lahaa. Marka waxaa arrintan u sheegay wakaaladda wararka AP, wakiilka gaarka ee midowga Afrika ayaa arrintaas u sheegay. Marka kolleyba Mareykanku laftirkiisu weelka waa muujiyey, qoladan Afrikana way muujisay. Sidaa daraaddeed waxaa la eegayaa bal sida ay u dhici karayso in Soomaaliya ay awooddeeda amniga la wareegto. Aad iyo aad xasan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkan ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Dowladda Soomaaliya maxay la tagtay shirkaas magaalada Addis Ababa? Maxay tahay ahmiyadda iyo ahdaafta dowladda madaxweyne Farmaajo hoggaamiyay la tageen magaalada Addis Ababa? Madaxweynaha horta wafdi ballaaran ayaa macnaha uu hogaaminayaa. Waxaa kasoo horreeyay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Yuusuf Garaad bedelay, ayaa Maxamed Cawad ayaa meesha jooga. Runtii Soomaaliya waxay awoodda saari doontaa sidii ciidamada looga dhisi lahaa, waxay kaloo diiradda saari doontaa sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa. Already waa ay gudbiyeen oo waa horeyba ka gudbiyeen ayagu oo waxay yidhaahdeen waxa aan doonaynaa haddii aad doonayseen inaan 2020-ka la wareegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan, waxaa loo baahan yahay in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado. Qodobada ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah sida qoraalkooda ku qoran, waxaa ka mid ah Soomaaliya cunaqabateynta waxaa loo saaray dirir ay qabaa'ilaadka ay ka dhaxaysa Soomaaliya dagaal sokeeye oo ka dhacay ayaa maaragtay cunaqabateynta loo saaray. Sidaasi daraaddeed, mar haddii aanay Soomaaliya dagaal sokeeye ka jirin, awood sheegasho qabiilna aysan ka jirin, waxaa loo baahan yahay si Al-Shabaab ayay yidhaahdeen loola dagaalamo, waa in hub la mida hubka AMISOM la siiyo oo ay kala soo degaan in la siiyo Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan amniga ugu muhiimsan waxa ay meesha la tegi doonaan oo ay leeyihiin ciidamada waa in trainingkooda, wuxooda, dhaqaalahooda iyo weliba haddaan cunaqabateynta hubka laga qaadin Soomaaliyana waxa ay sheegeen
in aanay awood u lahayn ciidamada Soomaaliya inay kala wareegaan AMISOM amniga Soomaaliya. Aad iyo aad. Arrinta kale ee xiisaha leh ee shirkan barbar socota, Xasan, waxaa ka mid ah warqadii Donald Trump madaxweynaha Mareykanka u soo diray mas-uuliyiinta Afrika ee shirkan ka qayb galay. Bal warqadda ay waxay ku saabsanayd? Waa run, warqad ayaa waxaa u soo diray madaxweyne Donald Trump. Warqaddaasi waxaa la leeyahay waa new letter, waa warqad cusub baa la yiri. Warqaddaasi waxa uu leeyahay, wuxuu ku baabi'inayaa macnaha aradii wadamada Afrikaanku ay ka qaadeen markii uu magaalada Washington aqalka cad uu ka sheegay in dalalka Afrikaanku uu yahay wadan dhusuq ah oo sidaas kelmad noocaas, inkastoo isagu leeyahay luuqadda aan adeegsaday sidaa ma aha, inkastoo uu yiri haddana madaxweynayaasha qaaradda Afrika dhammaantood way ka caroodeen. Waad ogtahay in warqadda in arrintaas ay sababtay in madaxweynaha Rwanda xitaa uu u yeero safiirkiis Mareykanka ka fadhiya waddankaas oo markaasi uu u sheego carada Afrikaanku ay qabaan. Marka warqadda waxa ay tahay baa la yidhi inuu xurmad weyn oo qoto dheer inuu u hayo madaxweyne Donald Trump dowladaha Afrikaanka. Warqadaasi waxaa laga jeedin doonaa shirka midowda Afrika ee maanta ka furmay ayaa laga jeedin doonaa. Wuxuu kaloo yiri waxaan doonayaa in aan ganacsi la yeelano wadamada Afrika, waxaan ammaanka xataa inaan ka qayb qaadano. Waad ogtihiin buu leeyahay warqadda waxaa ku qoran in ciidamada Ameerikaanku ay ka dhinac dagaalamayaan wadamo badan oo Afrikaana. Marka wuxuu leeyahay qadarin badan iyo qiimo badan ayaan wadamada Afrikaanka madaxdooda u hayaa ayuu yiri. Wuxuu kaloo sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka uu booqashooyin ku kala bixin doono bisha March wadamada qaaradda Afrika ayuu ku kala bixin doonaa ayuu yiri, si markaasi ganacsi xor ah ay Mareykanka u sameeyaan. Marka waxaa la filayaa baa la yiri oo afhayeenka midowda Afrikana uu sheegay in si qoto dheer oo xushmad ay ku dhahan tahay in looga jawaab celin doono warqadaasi sidaa buu yiri. Aad iyo aad. Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Cabdi, ayuu kaasi ahaa oo igula sugan studiyaha magaalada Muqdisho, inana falanqeynayay shirka magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kaga furmay madaxda qaaradda Afrika ama midowda Afrika, kaas oo arrimo dhowr ah looga hadlaya. Wakaaladaha wararka waxyaabaha Soomaaliya ay ka qoreenna waxaa ka mid ah in sida Xasan Cabdi uu nala wadaagay gordhowar ninka lagu magacaabo Francisco Madeiri uu aad uga walwaacsan yahay in ciidanka midowda Afrika ee AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya aysan awood buuxda u yeelan in ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya ay la wareegaan. Cabsida jirta waxa uu ku sheegay inay tahay in laga baqayo Al-Shabaab inay la wareegaan goobihii horey loo xoreeyay dhiigga badan oo ku daatay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ay sheegtay inay jiraan Al-Shabaab carruur badan oo ay ka qoranayso gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kuwaasoo laga baqayo marka dambe inay ku weeraraan gudaha dalkaasi Kenya. Qodobada ayaana ugu waaweyn wakaaladaha waxyaabaha ee Soomaaliya ay ka qoreen. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardoon aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka idin la socodsiinayay. Dhanka farsamadana waxa uu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, oona mahadcelinaya guud ahaan wariyaasheenna ka qayb galay barnaamijka oo ku kala sugan Garowe, Hargeysa iyo Xasan Cabdi oo studiyaha Muqdisho igu weheliya. Intaan barnaamij midkan la mid ah hawada dibdamba ugu kulmi doono. Nabadgelyo.